dadku way ku wareeraan markay ku cusub yihiin jimka, waxay ku bilaabaan full body workout, waxay ku bilaabaan upper body and lower body workout, waxay ku bilaabaan bro split. Maxaan sameeyaa markaan ku cusubay jimka? Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'm a... Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Wa walaakin Shu'aib 8 back. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo topic aad iyo aad muhiim u ah markay timaado xagga training-ka. Dadku way ku wareeraan markay ku cusub yihiin jimka, waxay ku bilaabaan full body workout, waxay ku bilaabaan upper body and lower body workout, waxay ku bilaabaan bro split. Maxaan sameeyaa markaan ku cusubay jimka? So marka dadku way ku wareeraan kan ay tahay inay ku bilaabaan, horta ma jirto wax yacna qasab kugu ah inaad ku bilaawdid, adiga iyo goolkaad leedahay ku xiran tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku kala caddeeyo saddexdan qaybood, sida u shaqeeyaan iyo sida u kala baxaan, iyo kii ay tahay ama ka aan kugula talinayo inaad adiga ku bilaawdid qofka beginnerka ah, qofka kale ee aan beginnerka ahayna midka ay tahay inuu sameeyo. Aan u gudba qaybta koowaad, waxaa la dhahaa full body workout, kaas badanaa waxaa lagu yaqaanaa dadka powerlifting ah inay sameeyaan full body workout, inkastoo dad kalena ay sameeyaan, ay ku xirantahay qofka iyo waxuu rabo ama qofka iyo goolka uu leeyahay. So taas waxaa sameynaysaa jirkoo dhan. For example, isniinto kale aad bilaabaysaa jimka, isniinto kale markaad bilaawdid lugaha iyo adi jirka dhan baa sameynaysaa maalintaas. Kadib maalinta ku xigta waad nasanaysaa, maalinta ku xigta ayaad kusoo noqonaysaa iyadana waxaa sameynaysaa sidii oo kale, maalintaas ku xigtana waa nasanaysaa, ta ku xigta ayaad kusoo noqonaysaa. So taas isbuucii waxaa laga sameeyaa, saddex jir ayaa la sameeyaa full body workout. Saas ayayna ku sameeyaan dadka isticmaala programkaas. So isbuucii waxaa laga sameeyaa saddex jeer full body workout. So saas ayuu shaqeeyaa full body workout. Taas haddii aad tahay qof beginner, waxaan kugula talilahaa inaad full body workout aad sameysid, waayo jirkaaga waxaad la qabsiinaysaa cadaadiska. Isbuucyada ugu horeeya training-kaaga, saddexda ama afarta isbuuc ee ugu horeyso, waxaan kugula talilahaa inaad full body workout aad sameysid si uu jirkaagu la qabsado cadaadiska, strength-gaagana aad u soo dhistid. Cadaadiska waxaa ula jeeda yani culeysa la qaadaysa, for example deadlifting, squat-ka, bench press-ka, yani si uu jirkaagu la soo qabsado ama muruqyadaada aad usoo active gareysid, kadibna aad usoo gudubtid qaybtana hadda ka hadli doono oo la dhaho upper body and lower body workout. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan markii ay timaado inaad shape qurux badan aad samaysid ama jir aad iyo aad wanaagsan aad diyaarisid. Aniga ahaan qaybtan ayaan isticmaalaa oo ah upper body and lower body workout. Ayada waxay u shaqeysaa isniinto kale waxaad bilaabaysaa jimka, ama isniinto kale markii aad training-ka tagtid lugaha ayaad ku bilaabaysaa, lugaha markii aad training gareysid. Ma ahan yacni qasab lugaha inaad ku bilaawdid, laakiin ani ahaan saan sameeyo. Isniinto kale lugaha ayaan training gareeyaa, maalinta ku xigta ee talaadadana waxaan sameeyaa xabadka, shoulder-ka iyo triceps ayaan training gareeyaa, maalinta ku xigtana waxaan sameeyaa back and biceps oo arbacada ah. So training-kii jirkii waxaan ku dhameeyaa arbacada, waxaa ii dhiman markaa maalmo badan aan haystaa, and then waa ku soo celiyaa marka lugihii aan ku celiyaa khamiistii, jimcadii, sidoo kale yacna waxaan sameeyaa, waan ku celiyaa maxaa ladhihi jiray murqii laba jeer ayaan ka sameeyaa weegii, murqii laba jeer aan ka training gareeyaa. So taas waxay ku siinaysaa markaas fursad inaad murqaaga korisid, inaad jirkaaga korisid, murqa fiicanna aad samaysid, shiib qurux badan aad samaysid, sida kuwan powerlifting ah jirkaagu isku dhex yaacsanaanayo, kuwaas like jirkoodu isku dhex yaacsan yahay laakiin xoog badan ayay leeyihiin. So kan ayaan aniga isticmaalaa, I personally kan isticmaalaa. Kan ugu dambeeya markii isagana waxaa la dhahaa split pro ama pro split, waxaa doonta ugu yar. Kaas waxaa sameynaysaa hal qayb oo jirkaaga ka mid ayaad weegii training garanaysaa, shan maalin ayaa la training garayaa weegii. For example, isniinto kale waxaan sameynayaa xabadka ama lugaha, maalinta ku xigta waxaan sameynayaa shoulder-ka, maalinta ku xigta waxaan sameynayaa gacmaha, dhabarka, caloosha, yacni saas aa u training garayna markii aan maxalihi jiray aan ku jiro split, yacni jirkaaga qayb qayb aa u training garanaysaa. Kaas isaga wuxuu ku xun yahay fursad muu helaysid aad maxaladhihi jiray jirkaagii loo mar aa ku training garaysa weegii. Laakiin mid ugu fiican yahay waxay tahay markii aad halka xabadkoo keliya aad training garanaysay, isaga waxaad sameynaysaa lix exercise oo kala duwan ama ka badan, like inta exercise yacni bir jimkaaga yaa lagu xiran tahay oo loogu talagalay marka qaybta aad jirkaaga training garanaysa. For example, xabadka lix exercise oo kala duwanaa laga yaabaa inaad ka samaysid xabadka markaas jimka, yacni laba saacadood ugu talagashay inaad samaysid. I hope inaad fahmaysid waxaan ka hadlaa. So taasuu ku wanaagsan yahay yacni
angalo badan aa ka training garanaysaa ee qaybta hoose ee qaybta sare, inkastoo markaan kalena ka training garan kartid, laakiin markaan waa inaad ku tashataa dee waqtiga haysatid iyo exercise-yada aad samaynaysid iyo waxaad training garanaysid. For example, xabad iyo shoulder iyo triceps markaad training garanaynaa waa inaad waqtiga u qaybiyaa, laakiin markaan u imaaday isniintii xabad oo keliya waa inaad waqti labadii saacadood xabadkii ku dhameeyaa, angal walba waa inaad ka garaaca. So taas wuu fiican yahay kan kalena. Marka haddii aad rabtid inaad muruq qurux badan aad samaysid, waxaan kula tali lahaa qaybtan aniga isticmaalo ee barbaarin lagu barbaari, taas inaad samaysid weekii inaad laba jeer ka training garaysid muruqaaga, haddii aad doonaysid shay qurux badan inaad samaysid. Haddii aad doonaysid inaad awood badan yeelato, gawaarida jiidato, power lift aad noqotidna, waxaan kula tali lahaa inaad samaysid full body workout. Haddii aad beginner tahay ina full body workout, waayo jirkaaga ayaad samaynaysaa activation, taas ayaana wanaagsan inaad kusoo bilowdid. Tan kalena haddii aad doonaysid aad jirkaaga isku dheeli tiran yahay oo leedahay okay, like waxaan rabaa inaan angalo badan training gareeyo, ama aad doonaysid inaad samaysid splitsiga, waa tijaabi kartaa. Inkastoo aniga aana tijaabin split ee maxaa la dhihi jiray training aana samaynin, waayo waxaan rabaa muruqayga dee inaan laba jeer weekii training gareeyo. So taasna waa tijaabi kartaa, laakiin labada ugu wanaagsan markay timaado muscle growing waxay noqonaysaa qaybtan lagu magacaabo full body workout iyo lower body and upper body workout. So sidaas ayuu kala baxaan, ula socosho wanaagsan insha allah. Muuqaalkan haddii aad ka heshay channelka, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada toobiga ku wareersaneed. I hope inaan xoogaa ka taabtay. Haddii ay su'aal ku dheertahayna xagga hoose commentiga iigu saar. Waxaa jira dad badan oo channelka subscribe garay laakiin muuqaaladii idin soo gaarin waxaa ugu wacan gambalal kamaysan taaban. Haddii aad subscribe saartay, fadlan gambalal ku darso, waayo muuqaalka markaan soo geliyo horey ayuu kaasoo gaarayaa. Laakiin haddii aanad gambalal ka taaban oo horey subscribe u saartayna, hadda taaba ayaan kuleeyahay. Thank you very much. See you next video.